مروى إلي ثم روى إفتي ثم روى أستان حارس الله ثم روى إندها أرح ديك أسمى ذا أما ذلي ذغو وأنه شايدي ما عايق ودي توريس هدلية محمد إسماعيل وحن وهدلي وايو هدلي وحوية إنن رئيس ومالي لانا gaar ahaan gobolka Togdheer ku dhalatay degmada Burco 1986kii ayaan ku dhashay magaalada Burco waxbarashadayda waxaan bilaabay 1947kii waxaan galay iskuulka Sheekh Bashiir Raargeysa waxaan ka baxay 1980kii dibna waxaan galay maxadka caafimaadka ama nursing school oo Raargeysa 1980kii baan nursing ka galay waxaan ka baxay 1980kii waxaan qaatay diploma nursing ah dibadeena waxaan 1980kii iyo 1980kii waxaan qaatay maxaydeen diploma midwifery ama boys boysing and 1980kii waxaan noqday ardaydii ka qayb gashay siyaasadda bilowday markaan leeyahay siyaasadda bilowday ururkii Somali National Movement ardaydii ka qayb qaadatay ayaa noqday ilaa 1982 ilaa abtinowna waxaan ku jiray siyaasad aan hadliyaha waxaan ka shaqeeyay isbitaalka Hargeysa isbitaalka Burco isbitaalka Seeilac isbitaalka Xamar waxaan kaloo ka shaqeeyay oo aan la shaqeeyay ururada internationalka ah iyo kuwa wadaniga aba waxaan la shaqeeyay WHO waxaan la shaqeeyay UNICEF waxaan la shaqeeyay COBI waxaan la shaqeeyay MSF waxaan la shaqeeyay Nefis Network oo aan u ahaa coordinator 5 years and maanta waxaan wasaaradda ka soo waxaan galay 2013kii baan galay jaamacadda Gulis waxaan midwifery degree waxaan ka baxay 2017kii ayaan ka baxay aan hadlii waa inantaa ururada bulshada u soo shaqeysay caafimaadkana u soo shaqeysay waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolkayga Togdheer oo aanan ku cusbayn cid ka soo dhacna ku ahayn ee aan ahay inantoodii ay wada garanayaan inay igu doortaan khibraddaydii aqooneed ee aan wax ugu soo qabtay iyo aan imika u hayo oo aan u soo sheegi doono barnaamijkaygan ugu soo dari doono haddii Alla yidhaah aan waxaan u sharaxanay maayir meel ka hooseysa ma rabo hankaygu waa maayir maayir markaan leeyahay waxaan doonayaa inaan caasimadaydii Burco wax ka qabto haddii Alla yidhaah oo aan ku guuleysto ama maayir aan ku guuleysto ama ku xigeen aan noqdo ama xildhibaanba aan noqdo waxaan gaarsiin doonaa caasimada Burco caasimadaha Soomaaliland odhan maaye caasimadaha adduunka ayaan gaarsiin doonaa waxaan ka shaqeyn doonaa qurxinta waxaan ka shaqeyn doonaa arrimaha bulshada oo caafimaadka biyaha wadooyinka iskuullada waxbarashada maxay waxaan ka shaqeyn doonaa dadka jilicda san waxaan ka shaqeyn doonaa haweenka arrimaha haweenka oo dee aan khibrad weyn u leeyahay taasoo aanan weliba ka tegaynin shaqadaydii dhakhtarnimo oo aan ugu qabanayo tamarruq ahaan anuu mushaahad doonin lambarkaygu waxa weeye 103 isbiga u cid degmada Burco marwa ilay marwa ifti marwa astaan xaris allah marwa indaha arax diyak asmada umad leedahoo One more love, Shahidi.